السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوداش قيمه بدن كنا سوى دواد برنامج كيني سبورتس كا وراركو قدن بي سوق كاليبسي اقبارات ديرات سبورتس كو سابسنا تكو مغلي دون تان فضلا هندات كو عصبت جانك سبسكرايب سار ركومو قمليك سيا او نقطة داودا او رهي داودا وما سنتين كوحدة كو بدا عكتي كوم دالك التلياني كترسن ايا سوى دو بي سمان تسيسك فابريكاس ايا كو سوى بيري كوحدة ان هير كلابات اكاعي ارتيري ايا دالك التلياني ايا ولابس سنه هشيس اقن دراسة ايا ولقاري لابد كون عفري لا تنكا فابريكاس ayaa ka soo tagay kooxda kubadda cagta ee Monaco maadaama uu dhamaad qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Combo ayaa heshiis 2 sano ah la gaartay xidigani sidoo soo wariyay Fabrizio Romano kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa soo qaadatay xidigii hore kooxda Turin kaasoo kaga soo tagay bayc xurta xidigani ayaa kooxda Roma heshiis 2.8 milyan oo sanadkii qaadanayo xidigani iyo gunooyin kooxda u dheertahay xidigani ayaa qaab bay xurta kaga soo tagay kooxda Turin waana rasmi xidigani wuxuu ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee Roma sidoo soo wariyay Fabrizio Romano kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa doonaysa inay ceshato xidigeeda reer Spain Fabian Ruiz ayaa dabagal ku hayeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United maalmihii la soo dhaafay balse Napoli ayaa isku dayaysa xidigan inay qandaraas cusub siiso balse xidigani ma doonayo inuu sii joogo garoonka Napoli sidoo soo wariyay Fabrizio Romano madaxweynaha Barcelona Laporte ayaa ka hadlay heshiiska Bernardo Silva hadda waxaan diirada saareynaa diiwaangelinta ciyaartooda aan la soo saxiixanin xilayaareedkan waxaan xalinaynaa mustaqbalka ciyaartooda aan qorshaha ku jirin taasoo kadib waxaan arki doonaa waxa aan sameyno Xavi wuxuu rabaa in la xoojiyo kooxda sida uu Laporte hadalkiisay daray waa official ciyaarahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Bojo Morial ayaa ka tagay kooxda Real Madrid wuxuuna ku biiray kooxda Getafe ee dalka Spain heshiis joogto ah ayuu ciyaarahankan ku biiray 10 milyan ayaana laga qaaday kooxda kubadda cagta ee Getafe full agreement ayuu la gaaray xidigani ayaa la saxiixday kooxda kubadda cagta ee Getafe heshiis gaaraya 2027 sidoo Fabrizio Romano oo soo wariyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa boos gareeyayso la wareegida Marco Correa xidiga reer Spain ee kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa wada hadal toos ah ayaa la furtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u baahan xidigan inay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Brighton heshiiskani waxa qayb ka noqon doona ee ku rabta kooxda kubadda cagta ee Chelsea Levan Kilwell ee qayb kaga noqon karaan heshiiska ay ku rabaan ciyaarahankan shuruudaha shakhsi ahaaneed saacadaha soo socdo ayaa la arki doonaa dhanka kale kooxda Man City ma horumarin doonta dalabkii ugu dambeeyay 40 milyan ahaa ee ciyaarahankan ku baadi goobaysi balse waxa diiday Brighton 40 milyan kooxda Brighton ayaa xidigan hore ugu raadinaysay 20 milyan oo pound kooxdii aan heysanin inay ka iibinin kooxda Chelsea ayaa hadda soo gashay heshiiskaasna waxay qayb ka dhigi doontaa Levan Colwell sidoo soo wariyayo Fabrizio Romano kooxda Arsenal ayaa heshay war u wanaagsan Galatasaray ayaa doonaysa Lucas Torore inay si joogto ah u qaadato xidigani xidiga reer Uruguay ee Lucas Torore ayaa u baahan inuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka tago una biiro koox oo boos joogto ka heli karo kooxdaasna waa Galatasaray ayaa ciyaarahankan soo dalbatay Arsenalna diyaar ayay u tahay inay aqbasho heshiiskani si ay u iibiso Lucas Torore. Diris Gana Guaya ayaa ku sugan magaalada Marseille ee waddanka Ingiriiska si uu u maro baaritaan caafimaad. Gana Guaya ayaa hor u tagay kooxda kubadda cagta ee Everton sanadii 2018 kaasoo ku biiray kooxda Paris. Ayaa had iska soo fasaxay xidigani sababtoo ah Everton ayaa doonaysa inay dib u ceshato xidigeeda waxaana u baahnaa Frank Lampard xidigan qadka dhexay awoodda badan ee reer Senegal xidigani ayaa maanta tijaabo caafimaad u maray wuuna aqbalay heshiiska kooxda kubadda cagta Everton uu ku soo aaday Parisna way soo fasaxday xidigani balse ilaa hadda lama hubo inuu heshiiskan uu yahay mid ama mis mid joogta barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan wararkii ka soo baxo
dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta ee Fulham kor istaagtay saxiixa Malanga Sarr ee ku iibsan lahayd suuqani 23 jirkan ayaa boos joogta ka haysan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Macallin Thomas Tuchel ayaa xil ciyaareedkii hore xidigan fursad weyn sii waayay ayagoo ka horeeyay Cesar Azpilicueta, Antonio Rudiger, Andreas Christensen iyo Trevoh Jarba iyo Thiago Silva sa oo si xor ah ugu yimid sanadkii 2020 kooxda kubadda cagta ee Nice ee dalka Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea 22 kulan oo tartamada dhan ayuu u ciyaaray xidigani sanadka 2020-2022, marka waa laga hor istaagay xidigani inuu ku biiro kooxda Fulham. Chelsea ayaa ka balo gareysay. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa horumarinaysa dalabka James Maddison ay ku doonayso lacagtaas oo gaaraysa 100 milyan oo pound. Lacagihii hore 40 milyan ah ayaa ku dartay 10 milyan ayadoo ay ku doonayso Maddison inay xil ciyaareedkan soo qaadato. Barange Rogers ayaa yiri, runtii isagu waa mid muhiim noo ah anaga, ma jirto qaab aan doonayno inaa iska iibino xidigan ama aan ku iibino 40 milyan oo dalab ah. Waxaan u maleynayaa inuu dabooli karo saddex meelood markii la fiiriyo meel lugtiisa bidix. Xidigan waa mid awood badan, macalinkiis ayaa amaanaya, sidoo soo warinayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta Chelsea kaliya ma ahan inay raadinayso Marco Correa. Chelsea waxay kulan toos ah la yeelatay kooxda ka tirsan dalka Jarmalka ee RB Leipzig axadii si ay ula hadlaan fikirka isdhaafsiga. Bohli wuxuu diyaar u yahay inuu ogolaado inuu aado Timo Werner kooxda RB Leipzig qaab amaah ah. Chelsea ayaa mar kale weydiisanayso xidiga RB Leipzig ku ciyaaro Carvajal oo liiska ugu kaasoo liiska ugu jira. Dhanka kale waxaa liiska ugu jira Chelsea Wesley Fofana inay kooxda kubadda cagta ee Leicester ee karabto. Leipzig ayaa ku adkeynaysa inay doonayaan inay si heystaan xidigani. Sawirka Marumba waa Oscar oo ku libisan fanaanada Flamengo. Oscar ayaa doonaysa kooxdan Flamengo inay kasoo iibsato Shanghai Shenhua si uu keento dalka Brazil. Oscar ayaa doonaya inuu kasoo tago kooxda reer China ee Shanghai Shenhua sidoo uu imaado waddankiisii Brazil sidoo uu soo biiro kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Inkastoo ay diidayaan kooxda kubadda cagta ee Shenhua inay ciyaarahankooda oo ka tago, Oscar runtii aad ayuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda Flamengo sida la leeyahay Fabrizio Romano ayaana soo warinayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkani. Wararka ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ama wararka kala dheeraadka soo kordhana waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe hadoo ay biiraado. Waan ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka subscribe saar oo like garee share dheh si asxaab fiican aan u helno sida adiga oo kale. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.